goobta laga dhisayo dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Buu-Hoolo dhinaca bari kaga beegan magaalada Buu-Hoole ayaa dhawaanta waxaa booqday mid ka mid ah injineerada isagu qaabilsan dhismayaasha garoomada, waxaana booqashadiisa ku weheliyay qaar ka mid ah guddiga airportka Buu-Hoole, Isimo, Cuqaal, Baad, Awrada Haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Buu-Hoole. Ujeedada socdaalkiisa ayaa timid kadib markii warar laga baahiyay garoonka Buu-Hoole ay sheegayeen in garoonku u qalloocan yahay islamarkaana xadka Itoobiya uu ku jiro. Haddaba injineerka isaga garoonkaas booqday oo lagu magacaabo injineer Maxamuud Mire Shire ayaan waxaan ka wareysanay waxa uu ku arkay garoonka diyaaradaha ee magaalada Buu-Hoole, waxaana ku jawaabay sidan. Airportka Buu-Hoole waa mid aad iyo aad u wanaagsan. Anigu sanadkii hore laba goor dhimay, sanadkan waxaan imiyey bisha tobnaad. Marka airportka aad iyo aad buu wanaagsan yahay, shaqadii laga qabtay markii hore aan ka tegay shaqadatan baa kasii wanaagsan, si fiican baana loo qabtay. Waxaan eegay oo assessment saa ku sameeyey gees ilaa gees baan ku sameeyey. Intaba wax qalloo ah iyo wax aan ku zaaidinayna hadda maana wax kale ma jiraan. Airportka waa mid aad iyo aad wanaagsan, hawadana dhankay u dhacayso waa dhan wanaagsan, qalooc iyo waxaa iyo waxaan daboodaya ma jiraan. Midda kale airportka wuxuu u baahan yahay laba arrimood, haddaan labada arrimood airport ma soo. Midda ugu horreysa waa equipment in la helo, aaladihii lagu shaqayn lahaa waa in la helo. Midda labaad waa in la helo dhaqaale lagu fuliyo howlaha. Haddaan labadaa la helin, airportka waa aad iyo aad mashaqadiisa dib ugu dhacaysa. Marka waxaan ka codsanayaa dadweynaha sidaan maba volunteer u nahay oo aan uga nimid garowga oo shaqadaydii uga soo tagay, in taa nalala fahmo oo ay dadku isxil qaamaan oo nimanka shaqada uwada xasan iyo gruubkiisa iyo cumar iyo aad iyo aad baan ugu faraxsan shaqada ee waxaan ku kubaabin lahaa in arrintan si degdeg ah u qabo. Haddii aan laba sanood ka weydiiyo oo airportkan warar laga fidiyey oo iska dhacdo Itoobiya diyaaraddu galaysa, waa su-aal. Su-aasha kalena waxay ahayd dhinaca dabaysha labadaas dowlad baa la sheegayaa, markaad qiimeysay labadaas maxaad ku aragtay? Midda horta hore Itoobiya galaysa meesha tabaan Soomaali waa iska leh Itoobiya international airportada, waxbaa u dhexeeya iyo sharci iyo nidaam wax ay galayso Itoobiya ma jiraan. Kuwa iyaga hadday soo galaan nus mitir niman baa jooga ekawle oo kale hasaan, horta taa tuungeedaa laga baxo. Midda kale oo laleeyahay airportka waa qalloocan yahay, qalloo ma jiro meesha. Injineeraa jooga professional aniga iyo saaxiibaday, hawshan waxa weeye inaa laga dhigo oo la fariisiyo, waayo shaqadii inteeda badneed baa ku jirtay equipmentiga la helo. Equipmentiga haddii la helo wax kasta waa hagaagaya. Adigu intee arba ka shaqeysa? Saddex arba baan ka soo shaqeeyay. Midna wuxuu ku yaalla xamar. Maxaynu hadda u baahnaa dibadayn? Aad u farin ugu darasa dhammayta hadda baahnaa jirta waxa waaye gredad in la keeno, in la keeno regulator, in la keeno rulo, intaas very important. Shaqaalaha waa inay helaan haddii kale shaqada